siyaasadda fiir wax yar shaqeynaya wax yar isi mid kororsigu maxay dhibey mid kororsigu maxay dhibey maxaa diida shan bilo haday dib u dhacdo dhiman lahay sidii awl ma ugu dhici fiir waa hoosaasi waa kuu sheegay inaan isku celcelinayo waxba soo kordhimayso sida loo qabanaa doorasho sida loo qabanaa yuusuf baarlamaanku yaalo fiir kasiira kuu sheegay maqaamka mooshin saxiixanaa baarlamaanku yaalo waxaa lasleeyahay nimanka siyaasiyiinta ka hoos bixiya darinta hoostooda waxa beena dadka qom hoosa loo dhiidadka la khiyaami kara ma nihin de ma waxaan rumaynaa dowladda oo dhahaysa cabdiraxmaan cabdishakuur iyo tiimkooda iyo imaarada taageerto dowladdii qasayaan oo iyadoo calaaqaad fiican imaaraadka iyo sacuudiga iyo ganacsi iyo aan la lahayn intaasoo sana oo rumay karnaa marka ayagana dad badanoo ku qanacsan sida waxay socdaan madoorashaasoodii dowladdu mowqifkeeda ku adkaysato idinkuna kiina ku adkaysataan maxaa dhacay adigu ururkaagu ka mid maaha madasha maxaad ku kala duwantihiin wabe waxaan kala duwannahay